بلشوي بلشوي عولية وحقبت يهر مربع لو هيا ياهو إلي كيدي توسدا حدا حدا لغو دعيه هوي هوي بلشوي بلشوي عولية وحقبت يهر مربع لو هيا ياهو إلي كيدي توسدا حدا حدا لغو دعيه nabadii dhageystayaal dhamaantiinba ku soo dhawaada barnaamijka maamul wanaag oo toddobaadkiiba laba jeer aanu idin ka soo baahinay radio Hargeysa aybiyo qabiin hadda wala dafo lama hadal haye aybiyo qabiin hadda wala dafo lama hadal haye hawla hadan gu macnaha ereyga dowlad ma aha mid ku cusub dunida waa mid soo jiray tan iyo intii dunida la uumay hase yeeshee waxa uu ahaa mid mar walba la jaanqaadaya isbeddelada bulshooyinka caalamka waxaanu qaadanayay hadba magaca iyo aragtida ku xoog badan bulshooyinka goorta jiray inkasta oo dowlad walba oo dunidan soo marta ujeeddada laga lahaa ay tahay ilaalinta adeega guud haddana marka aynu dib u milicsanno habdhaqanka dowladihii dunida soo maray waxaa laga dheehan karaa inay lahaayeen magacyo tilmaamo iyo weliba habdhaqanno kala gedisan oo ay dowlad weliba ula falgashay noloshii bulshada ay ka dhex curatay daba dhegaysta haddii macnaha ereyga dowlad uu yahay mid qadiimi ah magacyo badanna loo bixiyey casrigan aynu maanta joogno waxaa ku cusub ereyga ah dowlad wanaag dhan haddii laga eego dowlad wanaagu ma aha mid ku cusub dunida siiba dunida islaamka dhammaan barrusushii alle dunidan u soo diray waxay bulshooyinkooda ku maamulayeen dowlad wanaag dowlad wanaagu waa wanaajinta xidhiirka bulshada iyo dowladda iyo in bulshada dhanka wanaagsan loo horseedo si xigmadaysan dhankaas marka laga jaleeco waxaynu odhan karnaa dowlad wanaagu waa mid ku cusub dunida reer galbeedka dib u dhacyo baahsan oo ku habsaday dunida muslimka qarniyadii dambe ayaa keenay in macnaha ereygaasi meesha ka baxo reer galbeedka oo in muddo abaaraya sidii ay dowladahooda u horumarin lahaayeen ayaa ereygan helay kadib markii ay si buuxda ugu baraarugeen muhiimadda ay leedahay wanaajinta xidhiirka bulshada iyo dowladda doodaha ku saabsan maamul wanaaga waxay xoogaysteen qarnigii ugu dambeeyey xilli la raadinayay qaabka dowladuhu u horumarin lahaayeen ujeedooyinkooda dhaqan dhaqaale xilligaa ka horreeyey horumarka dowladaha waxaa loo arkayay hawl ay hagi karaan dowladaha amase ashkhaasta markaas hoggaanka u haya oo keliya waxaa la ogaaday in fahamkaasi uu khaldanaa maamul wanaagu waa in bulshadu ay maamuli karayso arrimaheeda siyaasadeed dhaqan dhaqaale iyadoo u maraysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka u dhexeeya dowladda shacabka iyo hay-adaha aan dowliga ahayn dowlad wanaagu waa ku dhaqanka shuruucda iyo xeerarka ummaddu ku heshiisay wuxuuna ummadda siiyaa yididiile iyo hammi haddii la waayana waxaa imanaysa niyad jab ummadeed kaasoo horseedi kara burbur dowladeed saddex waaxood ayaa qaab dhismeedka nolosha bulshada go'aamiya waa ta koowaade dowladdu waxay sahashaa oo ilaalisaa arrimaha siyaasadda bulshada ta labaad bulshada oo fududeysa wada shaqaynta iyo isdhexgalka iyo qodobka saddexaad oo ah hay-adaha aan dowliga ahayn oo abuura shaqooyinka iyo dhaqaalaha waddanka qaabka go'aan qaadasho iyo go'aan fulineed ee dowlad ku timi rabitaanka bulshadeeda doonaysa inay ka taliso aayaha ummaddeeda wuxuu u baahan yahay in la helo hay-ado kala madax bannaan oo mid waliba shaqadeeda si sharciga waafaqsan u gudato una ogolaato muwaadiniinta in talada iyo jaangooynta masiirkooda ay wax ku yeeshaan sahlidda nidaamka siyaasadeed ee ku dhisan hufnaan iyo isla xisaabtan daahfuran bulshadan waa iska dhex arki karto waa astaamaha lagu garto dowlad doonaysa inay muujiso xalaalnimada iyo weliba raaligelinta muwaadiniinteeda hannaanka dowlad wanaagu wuxuu dalbanayaa mas-uuliyad lagu hoggaamiya bulshada waa inay isu qalmaan xilka iyo qofka qabanaya gaar ahaan kuwa qaadaya xilalka sare iyo meelaha go'aamada xasaasiga lagu gaadho hannaanka dowlad wanaagu wuxuu dalbanayaa in warbaahintu ahaato mid madax bannaan oo xor ah isla markaana markii ay rabto si fudud ula xidhiiri karta cidda hoggaanka gacanta ku haysa hannaanka dowlad wanaagu wuxuu dalbanayaa oo kale xeer caadil ah oo loo siman yahay
gacantana ugu jira hay'ad garsoor oo ka madax bannaan dawladda iyo waaxaheeda kale sababtoo ah madaxdu hadii ay khalad galaan waxay ka mid yihiin kuwa la qabanayo ee la maxkamadeynayo dhageystayaal farriinta barnaamijkan uu gudbinayo waxay tahay waa inaynu maanka ku haynaa in maamul aanu jiri karin wax horumar ahna aanu samayn karin haddaanu ku xidhnayn bulshadiisa hadduu jirana waxa uu noqonayaa mid magacuyaal ah oo meelo kale ku xidhan culna la ah iskana ilaaliya bulshadiisa maamuloodiyo aan ka laabanayno kularo sharciga laliyaa la helay haddaba dhegaystayaal waxaynu toddobaadkan sii anbaqaadi doonnaa qaybtii saddexaad ee xog waran aan la yeeshay wasiirka wasaaradda cadaaladda soomaaliland mudane saleebaan warsame guuleed oo si faahfaahsan uga hadlay arrimaha cadaaladda ee somaalilan wasiirka cadaaladda somaalilan oo aan weydiiyey in maadaama xabsiga haweenka ee magaalada gebiley uu yahay ka qura ee haween u gaar ah ee dalka ku yaalla sida uu u arko in culays intaa leegi uu hal xabsi qaado waxaanu ku jawaabay wasiirku sida tan horta dumarkeennu waa nugul weeye vulnerable group weeye iyaga iyo caruurtuba inta badan dunuubaha ay galaana kuwa ragga way ka duwan yihiin oo waa ka kooban yihiin inta badan markay dumarku ay maxad iyo jeer lasoo eedeeyo inta badan saldhigyada marka ay marayaan ama intaanay marka garsoorka ay marayaan inta badan waxaa lagu dadaalaaba in hawshooda sulx lagu dhammeeyo waxaa inta badan markaa bersentiga ragga ka soo gala maxaabiista ee jeelasheena kusoo gala iyo inta dumarka soo gasha markeeda horeba way kooban yihiin oo dumar way kala badan yihiin oo mar walba dumarku waa kooban yihiin waxa kale oo jira xabsiyadeennu waad og tahay xabsiga burco hadda waa la dhammaystiray ilaa 1,000 qof ilaa 600 inta u dhaqaysa buu qaadaa xukuumadda ayaa maalgelisay xabsigan hargeysa waad ogeyd isagana saasoo kale waa la dhisay xabsiga gebiley waa tahay imika gacanta laga qaaday xabsiga manjacaseeye oo caruur badan inoo geli goorta waata imika farta laga qaaday xabsiga baki waa tala dhisay iyadoo ay taasi jirto haddana dumarkeennu maadaama ay nugul yihiin waxaanu ku talagalaa inaanay fogaanin oo aanay caasimadda ka fogaanin oo maadaama ay nugul yihiin si dawada loo gaadhsiiyo adeegii kale loo gaadhsiiyo eedoodu marka ay socoto bilmasa qofku rumaan yahay mataqaana uu halkan iman karo marka jeelka gebiley ayaynu uga dhignay sida ay jeelasha kale ay raggu ugu badan yahay ayaa jeelka gebileyna aynu si gaara ugu astaynay inuu mar walba dumarka u bato oo maadaama uu runtii adeegyo badan laga heli karayo xataa uu dhulbeereed yahay xataa ay noloshooda ku fiican tahay maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare uu kasoo gaari kara marka loo baahdo islamarkaana uu u noqdo meel gaara oo dumarka si gaara ay wax ugu bartaan ku jimicsan karaan ku cibaadaysan karaan loogu dhaqan celiyo si gaara loogu ilaaliyo nadaafadooda iyo lukigii loo ilaaliyo markaa gebiley ayaa loo xushay inay had inoo noqoto kow xabsiga maxaabiista ee dumarka u gaarka ah mar walbana maxaabiista soo gelaysa dumarka ahi way ka koobantay taragee maantii soo gasha waa tahay wasiir marka la eego bahda cadaaladda somaalilan garsoorka iyo weliba hay-adaha ammaanka ee inta badan xabsiyada ka shaqeeya ciidanka asluubtu ka mid yahay shaqada ay qabtaan waa shaqo ballaaran waajibaad badan oo qaranku lahaana way fuliyeen laakiin waxyaabaha dhaliishee soo noqnoqda waxaa ka mid ah in qof xukun ku dhacay oo xukunkiisii dhammaystay uu xabsiyada baaqi ku sii ahaado wasaaradda cadaaladdu sidee ugu howlgashaa arrimaha noocaasa aad iyo aad baad umahadsan tahay waa jirtaa dad uu ka dhammaaday xukunkii uu garsoorka kusoo riday oo xidhan ama xadhiga ku haray waa jiraa horta dadkaasi waxa weeye waa dadka qofku markuu dambaabo state-ka laba crime-na uu galo xuquuq madanina xukunkiisa qayb ka noqoto qof baa la xukumay qof buu gacan ka jabiyey gacantii waxay yeelanaysaa xukun gaara bay yeelanaysaa state-ki baa dhibana ka ah oo dee crime bay noqonaysaa gacantii jabtana waxay yeelanaysaa xuquuq bay yeelanaysaa waxaa laga yaabaa qofkii haddii 3 sano lagu xukumo oo tii state-kii qaranka uu dhammaysto crime-kii dhammaysto inay ku hadho xuquuqdii madaniga ah ee lagu lahaa
waxa dhici karta oo kale qof baa wadaaya lacag baa lagu yeeshay oo tan lacagtii baa ku cadaatay dambigii kale ee xukunka aanu u dhameystay lacag baa ku hadhay daqar baa iman kara waxa iman kara shilal baabuur baa iman kara qof baa baabuur si qaldan shil ugu galay xukunki kale uu dhameystay xuquuq madani marka qofka marka ay xuquuqdi kale ee xariga uu ka dhamaado ee crime ka ah ee ay ku hadho xuquuqdi madaniga ahayd ila qofka eheliyadiisi ay xuquuqdi bixiso ama isaguba uu iska bixiyo tii qofka wuxu xidnaanaya maxaa yeelay xuquuqdan isaga lagu leeyahay maxbuuska waxa iyadana dhinaci kala xaqi uu lahaa qofkii kale ee dhibanaha ahaa qofkii nabarka lagu dhuftay qofkii hantida laga dhacay qofkii dhibanaha ahaa ee qofkani eedan iyo xukunkan loogu riday isaguna inuu dad xuquuqdiisa helo waa waajib kulli waa la socoteen ilaa sanadkii 2020kii ilaa maxsanadkii 2020 ilaa iyo maanta waxa jira hay'ado badan oo runtii aanu saaxiib la nahay ilaa 150 maxbuus ayaa lacag laga bixiyay qaarkood ilaa $10,000 iyo inta ka hoose laga bixiyay wasaaradu markaa dadaal weyn bay ka gashay inay dad badan oo qaarkood sano muddo ku jireen oo xuquuqdii madaniga ay ku harsanayd ay inoo suura gashay inay xuquuqdii madaniga ahaydna sidaa kaga hadhay qofkiina uu xurriyadiisa helay waxa kale oo iyana dadinac socota mar walbaba de cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya uu bixiyo oo runtii mar walbana ku soo beegata kaalintaada iyo munaasabadeeda marka dad iska xidnaan kara ma jirto qofka 8-4 saac markuu saliga ku xidnaado waxa way xeerantay maxkamada loo gudbiya waxa way baaris baa la geliya baariskaasi waxa laga yaabaa qofna baarisiisa inuu 7 soo gabagabowdo waxa laga yaabaa qof inuu ku soo gabagabowdo bandha bila mar walbaba de xeeralintu waxay eegtaa qofkaasi inta baarista ee daalasiyay inta baaristeedu ay qaadanayso marka qof iska xidnaan kara ma jiree hadii qof xidna jiro waa qof xuquuq madaniga lagu leeyahay chaanaskii dadkii laga bixinayna aan wali gaarin waxa kale oo jirta qof baa de laga yaabaa inay mar xuquuqdi madaniga in laga bixiyo chaanasku in hirgeli lahaa laakiin xuquuqdi xariga wali uu sii leeyahay kaasna ma waajibayso qofkii ilaa ay xuquuqdi kale inay ka dhamaato marka hawshaasi wax badan bay ina ka qabsomay ilaa 150 maxbuus baa hawsha ka faa'iideystay waana rajayn doonaa qaar kale inaynu isaguna ay ka faa'iideysan doono hadii ilaahay ka dhigo laakiin qof iskan soo xiran oo isagu xukunkiisa dhamaaday jeelka ku jiraa oo aan xuquuq laga lahayn ma jiro waate aad baad mahadsantay wasiir inagoo gabagabadii barnaamijka ku sii siqeyna wasiir xiriir noocee ah ayaa ka dhexeeya komishinka maamul wanaagga iyo wasaaradda cadaaladda ee aad garwadeenka u tahay horta komishinku maamul wanaaggu sidaan horeba u sheegay tiirarkeena runtii ugu muhiimsan buu ka mid yahay shaqo muhiima ayuu qaranka u hayaa oo ah inay wasaaradaha lagu ilaaliyo mandate-ka ay leedahay ee ay qaranka mas-uulka uga tahay in lagu ilaaliyo ku dhaqanka shuruucda qarankeena iyo dastuurkeena iyo xeerarka ka farcama aad baan markaa runtii ugu mahadcelinaynaa komishinku waa wada xiriirnaa sidaan horeba u sheegay bishii maarish bay halkan aynu isugu nimid iyo bishii afraad qiimeyn bay wasaaradda ku sameeyeen dhammaan talooyinkii ayna siiyeenna sideedii baan u qaadanay waa fulinay komishinkuna waa nagu ammaaneen mar kastana waa soo dhaweynaynaa talooyinka iyo kormeerka ay wasaaradaha siinayaan iyo ta annaga ayna siinayaanba waanu soo dhaweynaynaa waana shaqadii qaranka u hayeen qarankuna waa garaanta wareegsan oo shaqadu waa inaga dhaxaysaado waa garaanta wareegsan marka shaqo wanaagsan baa naga dhaxaya markastana talooyinkooda waa u baahanahay horena waa markastana waa kulanaa aadna waa ugu mahadcelinaynaa sida had iyo jeer ay wasaaradaha xiriirka uga sameeyaan sida had iyo jeer mas-uuliyiinta lasoo magacaabay cusubna siday mar walbaba aqoontooda kor u soo qaadaan iyagoo mar walba doonaya inay iswaafajiyaan mas-uulka la magacaabay iyo goobta uu ka haylgalayo isu fahamsiyaan taana runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Qayb kale oo ka mid ah xugurankan waxaad maqli doontaan barnaamijka kan ku xiga haddii aan la awoodo lahidmo. Barnaamijkan waxaa si wada jir isaga kaashaday Raadiyo Hargeysa iyo Komishinka Maamul Wanaagga Soomaaliland. Dib intaynu hawada ugu kulmi doono waa Yuusuf Maxamed oo idin leh amaana Allah iyo ismaqal dambo xiisa leh. Hoy hoy bulsho, hoy bulsho. Awliyo wax qabad iyo horumarba lo hayaan yaho ilinkeedii toosda hadda hadda lagu dhaxyeeyay
nabad iyo horumarba lo hayaan yaho ilinkeedi toosda hadda lagu dhaxyeeyey.